وفد بلارن وهو قائم يا مدحوينا كحوينك الضوضة بنتك لان عبد الحكيم عبد الله حاجي عمر عمي ايا لغسل ويمانتا ديقانك حمر رقو حر او كترسن قبل كعين وحان عالكا كسل دوي وحقارتك ديقانك اسي يو الرضا هاوينك ديقانك اسي حمر رقو مجرنا شعور تايدكم مجرنا يبادك لنا نفرالي كرنا هي بوغشان عند صوب بوغتين هي سعود كات سعودتين وفد دا قيمها بضل ايو حو قائم يا مدحوينا كحوينك بوتلان كبرك لينا والي سعود ويني دل غريب على سعود ويني ما soo dhawaynteen aan u soo baxnay waxaan shucuurteeda ku muujinaynaa inaan usbooqashadiina iyo ibaadkiina raali ka nahay badan marka koowaad waa ramadaan kariim oo kala barkeedii maraysa marka labaadna waa barwaaqada caamka ah ee dad iyo dunyada laga dhargay insha Allah taala madaxweynaha waxaan ku leenahay soo dhawow adiga iyo golaha wasiirada gudoomiyaha baarlamaanka ka badan waxaan aad iyo aad u faraxsanahay shucuurtiina sida fiican ee aad noogu hortimaadeen ee farxad ku jirto aanu idinkuna idinkuban nimi annaguna idinku nimi idina noogu soo dhaweyseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waxa weeye waqti kulul weeye ramadaan weeye wararkeenna way inta badan way dambayn doonaan waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha kuxigeenka sidii uu kelmadii u odhan lahaa ku soo dhawo madaxweyne waxaan ku faraxsanahay markii koobaad inaan xamar lagu xidhi maado waxaan kaloo ku faraxsanahay in sidii caadadu ahayd naloo soo dhaweeyey soo dhaweyn wanaagsan qoysnimo ehelnimo dowladnimo qaraabanimo noocay doontaba ha ahaatee in lagu soo dhaweeyey waana idinka mahadcelinaynaa runtii waxay la tahay sidii guddoomiyuhuba uu sheegay dee waa ramadaan ilaa maantana waa la taagnaa annana dee socotu maannu hayn xalay labadii habeennimo yaanu ka soo baxnay garoowe intaana waa un soconaynay marka waxay la tahay inay noqonayso xilli gaaban hadalkiisna gaaban ilaah baan waxaan uga mahad celinayaa marka ugu horreysa bishii may markii aanay sida xaaladdu ahayd iyo maanta sida xaaladdu tahay ilaahu wadaa mahadaale ilaahu noo siyaadi barwaaqada iyo amniga ilaahu noo siyaadi maanta waxaan idiin sheegaynaa runtii siyaasad umaanaan socon u kuurgal habka nolosha dadka wuxuu ahaa sida uu yahay guga iyo barwaaqadu ay tahay iyo inaynu hoos isu waraysanno xaaladaha taagan oo aan u malaynayo dadku maanta waa wada reer magaal dhagtaa waxaa lagu hayaa idaacadaha waxa taaganna waad ogtihi inaynu si gaara isu waraysanno miidiyaha waxay nuu sheegaynaa waxa guud laakiin waxa gaarka innaga isu sheegayna waxa weeye insha allah biidni illahi tacaala caawa waa joognaa odayaasha waa arkaynaa saraakiisha ciidamada waa arkaynaa عبد الرحمن مسعود بنتلاند تي في